waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dacda 16-kii bisha ka dhacday magaalada Barbaraha oo aan ku lahaa bandhig suugaaneed. Dacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Barbaraha. Dhalinyarta iyagaa invitation ay soo diray, iyagaanan u tagay si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhaweeyeen iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaayey dhalinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Barbara siday u dhan yihiin maamulkooda iyo muxuu ahaayey iyo shacabkooda, waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taas waa taasi. Shantii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye diidayay in xaflada la qabto, dadka kaleba dee xaflada waanu u qabanaaye, maxaa tan weersama kaga duwan tahay? Markay yidhaahdeenna waxa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada, maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarreysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. Saddex shay umaan halka ka hadlaya. Mid waa sharciyadda laygaga joojiyey meesha, midna waa shakiga suugaanta laga qabo, midna waa shaqsiyadayda iyo shiishka sida gaarka aniga ii saaran. Waxaa waajib ahayd in hawsha bandhigayga sida ku taala xeerka 12 ee 2012-kii u dhaqangeliyey islamarkaana uu saxeexay madaxweyne Siilaanyo ee la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waxay sida saxdi ahayd haddii xafladayda la joojinayo in lagu joojiyo warqad maxkamadeed oo sababaysan wasna sharciga Soomaaliland yahay. Waxa kaloo iyaduna meesha taalay oo joojin karaya xafladayda guddida qiimeysa sida uu xeerkaasu sheegayo, guddida qiimeysa bandhig masraxeedyada oo ka kooban 5 wasaaradood hadday jirtabadi ma sida sharcigaasi sheegayo markaynu sharciyada raacno. Laakiinse xoog iyo handadaad in dan lagu joojiyo iyo sabab la'aan weliba, ilaa imika lama sababayn, ilaa imikana lama garanayo wax lagu sababeeyey. Midna waxaan ka oranayaa shakiga xukuumaddu ay ka qabto suugaanta sida dastuurka Soomaaliland ku taala. Horumarinta cilmiga iyo suugaanta, dowladda waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxaanay dhiirigelinaysaa halabuurka iyo cilmi baarista. Inay suugaanta dhiirigelisaa waa dastuurka Soomaaliland waxa ku taala inay tahay wax waajib ay ku tahay in xukuumaddu qabato. Halkan waxaan isweydiinayaa xilli ma dastuurkan la jabiyey dee ballantan laga baxay? Anigu suugaan baan waday, argagixiso ma lahayne. Sharcigaas raynayna dadka waa lagu yidhi xilli ma kaa laga baxay isagana iyadaa dad sheegi doonta. Waxa kale oo jira oo dastuurka Soomaaliland ku yaala muwaadin kastaa waxa uu xaq u leeyahay, waxa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerarka waafaqsan. Waa arrin iyaduna waa mabaadiida aasaasiga ee qof kasta oo reer Soomaaliland uu leeyahay ee ay tahay in la ilaaliyo. Isagana waa la buriyo, isagana waa laga baxo, waa la jabiyo. Taasina waxa weeyaan waa sharciyadii iyo qawaaniintii waddanka u taalay ee ay ahayd inay xukuumaddu ilaaliso. Midda kale saddexaad ee ka hadlayaan waxa weeyaan aniga shakhsiyadayda iyo shiishka isla gaarkay saaran. Tobankii sanno u dambeeyey
ilaa 2006 laga soo bilaabo bandhig suugaaneed aanu ku qaban jirayeen Soomaal Hargeysa iyo meelaha kalaba way jirtay oo muddadaas oo dhan kolba si uun ba culays la isaar jiray culays waa la isaar jiray laga hortagayo in hadalkaygu u baxo laakiin sawu xukuumadii ugu horeysay imika xoog iyo bareed ku samaysay inay caburisade xukuumadda Muuse Biixi hoggaaminaya waa xukuumadii ugu horeysay ee si xoog iyo bareer iyo hantidaada ugu soo bareeday inay meel aan xaflad ku qabanayo xirato weligeed xukuumad ka horeysana may samayntan oo kale intaasoo kaliya ta kuma koobna labadii sano ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gabigaygu baan darsar faylanis wallahi labadii sano ee u dhamaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay si joogta ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur heer waxa la gaaray 10kii December waxa la iga yeeray xafiiska shaqaalaha waxa la geeyay warqad la yiri weersamaha lagu anshaxmariyo oo shaqadiisi laga hadlo anshaxmarintu waxay ka timaadaa shaqada qofka markuu waajibaadkiisa shaqo gudan waayo baa la anshaxmariyaa laakiinse waxa uu Facebookiisa ku qoray kuma jirto xeerarka anshaxmarinta waxa la iga yeeray xafiiska shaqaalaha waxaan la ii sheegay in Facebook dawladda aan ku dhaliilay oo aan shaxmarintaydu ay taas u tahay aan ka wada hadalay waxay waxyaabahaas ka mid yihiin tan oo kaliya tima dhicin laakiinse labadii sano ee madaxweyne Muuse dalka hoggaaminayayba anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogta waxaan kulkaa weydiinayaa hadduu sharcigu sareynayay xukuumadda Muuse way jabisay sharciga oo kow waxaan ahayd sharciga in iyadu ilaaliso sharciga sareynaya day laba tiboor kasta meel kasta la dhigay wax haba yaraatay ee sharciyada oo la isticmaalay ma jirtay ee waxa weeye waa xoog iyo awood wixii ay miciin mooday taas waa isweydiin talabaad ee kaleen isweydiinaya waxay tahay inaad ogtiin mooyaane bari baa madaxweynaha sawiradiisa laga fujiyey gawaadhi lagu dhajiyey madaxweynuhu bariga hadal buu yidhi maxaa sawirkaygana xaraan ka dhigaya buu yidhi sawirada dadka kalena baneeyey saaka isaga waxaan weydiinayaa aniga bandhiggayga maxaa xaraan ka dhigay bandhigyada dadka kale dhan ee baneeyey sheegaa ka jawaabi doona mise cadaaladda waxay dareemaan uun maalinta iyaga dhibtu gaadhid maalintaasi uun bay cadaaladda dareemaan arrintaasi laygu sameeyey weli haddaa wax jawaaba kama lagama bixin wax alle wax weli haddaa lagu sababeeyeyna haba yaraatay ma jirto oo wax sababa oo ciddii falkaasi fulisay ay tiri waxaasaa nuu cuskanay iyo waxaasaa nuu samaynay iyaduna ma jirto kulkaa waxaan isweydiinanaa waddanku wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin bayna kala wada oo waxaynu ummad ku nahay inuu nin waliba mansabka u joogo iyo maamuuska uu leeyahay waxa siinaya shuruuc iyo qawaaniin baa siinaysa haddaba haddii dhammaan shuruucda iyo qawaaniintaasi uu nin waliba gacantiisa ku qaato oo uu nin waliba awooddiisa iyo wuxuu isbidayo uu ku fuliyo kulkaa dad dowladnimadii sida uu sii socon karayso ayaa meeshii isweydiin laba xukuumaddana waxaan kala talinayaa oon waliba uga nasteexaynaya in ay ka waantowdo oo aan dadka lagu sii haysan karin lana sii caburin karin iminka waxa ugu badan ee xukuumaddeenni ku mashquulsan tahay waxa weeyaan Facebook baad wax ku qortay waad hadlaysay sidanaad qof u eegtay gebigeediba intaasay mashquul ku tahay kulkaa waxaan oran lahaa aynu dhammaanta sharciyadii kusoo noqono hadday xukuumaddu sharciga iyadu ilaalin weydana dee dadka kalena sharciga ilaalin maayaan kulkaa nin walba tiis waxay u dhasho ayuunbu qaadaya midna waxaan ogeysiinaya haddii anigu fal kasta oo laygu sameeyey waxaan u aanaynayaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Muuse xukuumadda uu hoggaaminayo ayaan labadaas sannadood wax alla wixii handadaad laygu hayay iyo wax kasta oo cadaadis oon la kulmay isagaa raalli ka ahaa isagaana u riyaqsanaa waayo isagaa dadalka maamulada
amar kasta oo aniga wax laygaga joojiyay iyo amar kasta oo laygu handaday iyo amar kasta oo laygu hanjabayna wuxuu ka soo baxay madaxweyne Muuse xukuumadiisa uu hoggaaminayo ay ka timiday wax alla wax laakiin sa maamulka barbar ay leeyihiin oo ku eedaynayo iyo wax alla waxan cid kale ka tirsanayo ma jirto waan garanayaa anigu halka ay saarantahay de godobteedii waxa aan u sheegayaa xukuumadda ama xukuumaddu hayso soo sheegto waxan kaga duwanahay dadkii kale ilaa habeen kasta badhig baa lagu qabtaa wadanka Soomaa waxay tayadu kaga duwan tahay ay sheegaan midda kale iyadana xaqiijinaya wax in carabaabaya waxay tahay anuu aan wadaya hadalkayga cid alla cid aan ku gafayaana ma jirto laakiinse ninnaba uma joojinayo sidaan u gabi jiray baan u gabiyaa sidaan dhaliisha u sheegi jiray baan u dhaliilayaa sidaan xaqa u tilmaami jiray baan u tilmaamayaa ninkii afka ay xirayaa dee kulka isagu hayimaa dadka afka ay xiro